gudoomiyaha maxkamadda gobolka Axmed Dalmar Ismaaciil ayaa waxa uu ka hadlay dacwadii sanadkan soo gaaray maxkamadda Rafaanka qaybaha ay isugu jireen dacwadii sanadkan soo galay guud ahaan waxay ahaayeen 1400 dacwadood ay ahaayeen waxa dhamaaday 1350 waxa socda 50 dacwadood dacwadaha madaniga soo galay waxay ahaayeen 500 waxa dhamaaday 500 460 waxa socda 40 fulin waxaana soo galay 400 waxa dhamaaday 360 waxa socda 40 kiis oo kaliya guud ahaan maxkamadda gobolka Marwada Jeex waxa ka furan maanta oo socda waxaan ka badnayn 100 dacwadood halka markii aanu la wareegnay ay socdeen 2500 dacwadood in ka badan marka aan la tacaalnay anagoo kor u qaadnay speed trialka sanadkii 2017 dacwadaha dilka bareerka ay soo galay waxay ahaayeen 6 dacwadood oo dil ah waxaan halkan ka sheegayaa dacwadihii ugu la yaabka badnaa ama ugu xasaasisnaa ay soo galay maxkamadda gobolka Marwada Jeex dacwadii mukhallasiinta waxaan uga jeedaa dadka soo raaca ee maxkamadda iyo dadka u dhaxeeya ee kiisaska khalisa waa dacwadii noogu la yaabka badnaa ee yiraahda garsoore Hebel baan ku geynayaa kiiskaagii baan ku soo dhameynayaa lacag baa siinaysaa garsooraha anaana lacagta u qaadayaa nin shil gaari ku dhintay oo reerkii u haystay markii hore inuu ka mid yahay ay aasteen dabadeedna isagoo muddo aasan reerkii uu ka dhashay asalka ahaa ay maxkamadda u soo dacwoodeen taana waanu galay annagoo adeegsanay tiknoolajiyadda iyo xeerarka dalka yaalla xukun baanan ka soo saarnay marxuumkaa dhintay ciduu ka soo jeeda asal ahaan ayaanan u xukunay dacwadaasna soo afkooday sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda Rafaanka waxaana uu ka warbixiyay dacwadahan iyo qaybaha uu kala baxaan isagoo sheegay inay isugu jireen qaab madan iyo fulin guud ahaan sanadkan 2017 ee dhamaaday dacwadaha maxkamadda Rafaanka soo gaaray waa 1000 dacwadood oo uu kala baxaa ciqaab madani iyo fulin haddii aan sii kala qaado ciqaabta waa 500 dacwadood waxa dhamaaday 400 dacwadood waxana socda 20 dacwadood madani waxa soo gaaray maxkamadda Rafaanka 350 dacwadood waxa dhamaaday 320 dacwadood waxana socda 30 dacwadood oo kaliya fulin dacwadaha fulinta ah waa 150 dacwadood waxa dhamaaday 145 dacwadood waxana socda 5 dacwadood oo kaliya xukunada iyo wakaaladaha ay maxkamadda Rafaanka ansixisay waa 180 waxa intaa dheer maxkamaduhu waa il wax soo saar dhaqaalaha dalkan waxbay ku soo kordhiyaan maxkamadda Rafaanku sanadkan 2017 ee dhamaaday waxay soo saartay dakhli dhan 413 milyan 805,720 shilin Soomaaliland iyo 770 dollar intaa wax barbar socota dadkii saboolka ahaa ee aan lacagta iska bixin karayn doonayeen inay sharciga ka faa'iidaystaan oo xaqoodii lagu haystay ku dacwoodaan sharcigu cid lama dhigin waxaan u sameynaa kiis miskiin baa loo ogolaaday iyadoo la dabaqay qodobka 27-aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxayna maxkamadda Rafaanku sanadka 2017 xorriyadooda u celisay 150 qof oo ay xuquuqdii madaniga ahayd markii xadhigii ka dhamaaday u kala qaaday maxkamadda Rafaanku waxay u baxdaa gobollada iyo degmooyinka sida gobolka Gabeelay oo kale waa maxkamad wareegta sababta loo sameeyayna waxa weeye in adeega sharci lagu gaarsiiyo dadka aan iman karin Hargeysa waxaanu maxkamadaha gobolka Marwada Jeex ka hirgelinay dayactir joogto ah oo ilaa hadda socda dib u habayn dhismayaal iyo dhirayn taasoo wax badan ku soo kordhisay bilicda iyo quruxda maxkamadaha gobolka Marwada Jeex dacwadaha xasaasiga ah ee sanadkan soo maray maxkamadda Rafaanka gobolka Marwada Jeex waxaa ka mid ah dil wadareedyo wadajir loo galay oo abaabulan organizer ah garsoorku wuxuu marayaa maanta meel Ilaahay lagu mahadiyo garsoor ahaan waxaa naga go'an inuu sharcigu sarreeyo taasoo ay ku jirto danta dadweynuhu danta dalka iyo guud ahaanba danta qaranka iyo horumarka bulshada reer Soomaaliland Nishaad Farxaan Cali Star TV Hargeysa.